soo dhawaada warka subaxnimo caalami sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe sarkan meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo jimca ah qodobo xasaasi inoo soo socda fadlan nala joog xildhibaan odawaa madaxweyne farmaajo wuxuu rabaa inuu dhisto boqortooyo taasina laga yeeli maayo wasiirkii hore arrimaha gudaha soomaaliya cabdiraxmaan maxamed xuseen odawaa oo wareysi gaara siiyey goobdoog f m ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo uu weerar afka ahi ku qaaday madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo odawaa ayaa markii hore sheegay inay lama huraan tahay in doorashada soomaaliya lagu qabto waqtigii loo asteeyey si looga gaashaanto inuu yimaado muddo kororsi cabdiraxmaan odawaa xildhibaan ayaa sidoo kale shaaciyey in xilligani aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ahay loona baahan yahay in laga wada tashto maadaama xilligu gabaabsi yahay sidoo kale wuxuu tilmaamay farmaajo inuu rabo in madaxweyne uu sii ahaado afar sano kadib isaga oo sharciga ku tumanaya sida uu hadalka u dhigay farmaajo wuxuu u qaatay in isaga uu leeyahay kursiga oo loo shaqeeyo ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha gudaha ee soomaaliya waxaa kale oo uu xusay in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu doonayo inuu dhisto boqortooyo aan xilligaani ka dhismi karin dalka soomaaliya madaxweyne farmaajo boqortooyo ayuu rabaa inuu dhisto meeshaani boqortooyo ka dhismi mayso lamana ongola ayuu yidhi soddon beri asoo xamar jooga oo ameerika ka yimid ayaa la doortay rabitaanka dadka ayaa lagu doortay dadkii rabay mid uu been ku cabay kuwa uu dhagax u dhigay kuwa uu albaabka ka xirtay iyo kuwa uu warkooda maqli waayey ayuu ka dhigay laakiin ha ogaado ayuu yidhi mar kale odawaa dhinaca kale odawaa sii hadlaya wuxuu soo hadal qaaday riditaankii xukuumaddii xasan cali kheyre wuxuuna tilmaamay inuu wax ka ogaa madaxweyne farmaajo odawaa ayaa hoosta ka xariiqay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ay isku soo qabteen shirkii wadatashiga ee kusoo dhammaaday magaalada dhuusamareeb labadaba kala daran waxa ay isku arkeen dhuusamareeb xasan cali kheyre horta waa lagala hormaray bastoolada intaas ayay ahayd ayuu yidhi odawaa ugu dambeyntii wuxuu aad u dhaliilay waxqabadka dowladda soomaaliya isaga oo sheegay inay ka gaabisay dhammaan qodobadii laga sugayey inay wax ka qabato ama uu hore u ballanqaaday wax aanba sawir ahayn oo laga dhaxlay ma jirto sharci darro ayaa laga dhaxlay ayuu yidhi isaga oo ka hadlayay waxqabadkii dowladda soomaaliya hadalka wasiir hore cabdiraxmaan odawaa ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan lagu jiro marxalad kala guur ahay iyo xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane xasan cali kheyre dhinaca kale maamulka hirshabeelle oo wafdi culus u diray degmada buuleburte oo go'doon ku jirto 7 sano guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka hiiraan cabdiraxiim maxamed taakoy iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen degmada buuleburte ee gobolka hiiraan iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada buuleburte kusoo dhaweeyey maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada faysal haajir aadan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka hiiraan cabdiraxiim maxamed taakoy oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha buuleburte ayaa sheegay in ay ujeedka halkaasi u tageen ay tahay howlo la xiriira xoojinta maxkamadda iyo xukun kala duwan oo ay halkaasi maxkamadda ka fulin doonto dhinaca kale fatahaadda webiga shabeelle oo go'doomiyey deegaano hoostaga jowhar webiga shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle kaas oo saameeyey beeraleyda ku nool tuulooyinka hoostaga deegaanadaasi deegaanada uu webiga ku fatahay ayaa waxaa ka mid ah tuulada bayaxaw iyada oo inta badan dadkii ku noolaa ay tuuladaasi ka barakaceen sidoo kale webiga uu saameeyey deegaano dhowr ah oo ku yaala beeraha tuuladaasi guddoomiyaha tuulada bayaxaw ayaa sheegay in fatahaadda webiga shabeelle iyo roobabka isbiirsaday ay sababtay in tuulada ay ka go'do deegaanada kale ee u dhadhow sidoo kalena biyaha webiga ay soo galeen inta badan xaafadaha tuulada bayaxaw ayuu yidhi waxa uu sheegay in dadkii horay uga barakacay tuulada bayaxaw ee duleedka magaalada jowhar ay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ahi ku haystaan deegaanada kale waxaana dowladda federaalka iyo maamulka hirshabeelle uu ka codsaday inay gurmad degdeg ah lasoo gaaraan maadaama ay biyo ku dhex jiraan horey degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka shabeellada dhexe webiga shabeelle ayaa ku fatahay ama fatahaad xooggan ka sameeya waxaana deegaanada qaar ka barakacay dadkii deegaankaasi kuwaasi oo tega tuulooyinka iyo degmooyinka kaag dhowaa halkaasi islamarkaasina fatahaad ay gaarin si kastaba ha ahaatee musiibooyin aad u xooggan ayuu webiga kusoo fatahaa markasta islamarkaasina kumanaan qofood ayaa kasoo barakacaase ahaatee bankiga dhexe ee dowladda federaalk soomaaliya ama maaliyadda ayaa gebi ahaanba hakisay nusmalinkii oo u ballan qaaday ra-iisul wasaare xasan cali kheyre 3 bilikoor ayay ahayd markii wasiir bayle uu sheegay lacagtii uu hakiyay islamarkaasina uu sheegay cid lagu aaminaa inaysan jirin
xog xasaasiya qorshe cunaqabateyn lagu saari doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya si xawliha ugu socdo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, London, Washington iyo magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda magaalooyinka Muqdisho, Washington, London iyo New York qorshe la doonayo in cunuqabateyn dhaqaale, socod iyo mid dembiyeedba ah lagu saaro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxda ugu sarreysa dalka. Sida ay calansida media loo xaqiijiyey qoraal dacwad oogidda, ayaa waxaa gacanta shalay loo geliyey qareennada iyo diblomaasiyiinta hawshaani gudaha ugu jiro. Dhanka kale, waxaa iyadana soo dhammaaday wejigii hore ee dacwadda dadka lagu sheegay in ay yihiin qaswadayaasha Soomaaliya. Diblomaasi ka mid ah mas-uuliyiinta loo xil saaray arrintaasi ayaa sheegay in liiska cunaqabateynta dhowaan lasoo saari doono dadka ka midka ahi. Inta badan go'aanada cunaqabateynta ayaa qaata muddo u dhexaysa bil ilaa sanad, laakiin markii ugu horreysay ayaa waxaa isbuucyo lagu soo afjaray wejiga hore ee dacwadda cunaqabateynta ayaa ku timaada laba weji oo iskaabaya. Inta badan mid ka mid ah labadaasi weji ayaa xoogga la saaraa, laakiin markii ay jiraan xaalado muhiim ahi ama adag, labada weji waa laga wada shaqaysiiyaa. Qodobka koowaad, dowladda Mareykanka wasaaraddeeda maaliyadda ayaa iyada go'aan ka gaartay cidda ay gelinayso cunuqabateynta umana baahna dacwo qareeno ama saxiix. Madaxweyne wasiirka wasaaradda Ternet ayaa soo saaray dekreto cunaqabateynta ahi mar haddii liiska cunaqabateynta la saaro, shaqsi ma jiri karo dal, hay-ad, banki ama ganacsi xiriir la samayn karo qofkaasi. Ciddii xiriir la samaysaana waxaa lagu qaadayaa sharciga Mareykanka. Liiska noocaasi ahi mar haddii la geliyo shaqsi waa ay adag tahay in laga saaro, waxaana macquul ahay in ay qaadato ugu yaraan 30 sano si looga saaro. Nooca kale ee cunaqabateynta waa kan ay dadka saarto golaha ammaanka ee cunaqabateynta noocan ahi waxa ay keeni kartaa in xabsi loo taxaabo qofkaasi. Qof kasta ee ku jira liiskan noloshiisa inta ka hartayna uu noqdo qof aan guri ka soo bixin, maadaama ayan jirin dal iyo dad uu xiriir la samayn karo shaqsigaasi. Mar aan saas u fogeyn, Soomaaliya waxa ay ku diirsan doontaa go'aan lagu sheegay qaswadayaasha ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidaa waxaa yiri mid ka mid ah diblomaasiyiinta ka jooga beesha caalamka dalka Soomaaliya, kaas oo laga gaabsaday in magaciisa lasoo baafiyo. Mar la weydiinayey in uu sheego magacyada liiska dadka ku jira qaswadayaasha, waxa uu yiri ma idinla wadaagi karo arrinkan xilligan, laakiin isaga oo qoslaya ayuu yiri sawirada wareegaya baraha bulshada kama foga waa qicajira. Sida ilo xog ogaalahay noo xaqiijinayaan, waxaa maalmihii lasoo dhaafay socda baaritaano iyo diiwaangelinta dhaqaalaha ama hantida u taalo shaqsiyaadkaasi dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Dowladda Mareykanka iyo baarayaasha qaramada midoobay waxay ay awood buuxda u leeyihiin in ay soo helaan bangiyada ay dhaqaalaha u yaalaan shaqsiyaadkaasi lagu sheegay qaswadayaasha iyo ganacsiga ay ku jiraan, ba sidoo kale waxa ay ogaan karaan haddii ay ku jiraan ganacsiyo ay qaswadayaasha qayb ka yihiin iyaga oo magac been abuur ahay isticmaalaya. Dhowr bilood kahor ayay ahayd markii dowladda Mareykanka ay cunaqabateyntan la mid ahi ay saartay shaqsiyaad u dhashay dalalka Uganda, Iiraan, Venezuela, Waqooyiga Kuuriya, Suuriya iyo waddamo kale. Dhinaca kale, madaxweyne Koonfur Galbeed oo dardaaran culus u jeediyey beesha Muduleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey xiritaankii shirka Muduleed ka socda magaalada Muqdisho. Laftagareen ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee balweynta Muduleed, isaga oo u mahad celiya dhammaan xubnaha ka shaqeeyey iyo madaxweynayaashii hore ee qaybta ka ahaa shirka oo la filayay in halkaasi wax wanaagsan ay kasoo baxaan ama ay kasoo baxeenba. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in beesha Muduleed ay tahay beel nabdoon iyo dowladnimada jecelkana shaqaysa horumarka dalka, ayuu yiri. Damiirka waa isiin waayey anigoo jooga xamar inaan ka maqnaado dadka aan walaalaha nahay gogoshooda. Beesha Muduleed waa beel weyn, waa beel nabdoon, waa beel nabadeed, waana beel dowladeed, ayuu yiri madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Beesha Muduleed waa beel weyn oo beel nabadeed ahi, beel dowladeed ahi, oo dowladnimada jecel oo la yaqaano Soomaali horumarkeedana aad ugu horumarsan, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadalkiisa sii watay. Ayaa dardaaran culus u jeediyey beesha isaga oo shaaciyey in gogosha Muduleed looga baahan yahay inay noqoto gogol Soomaaliyeed oo ay kasoo baxaan waxyaabo aad wanaagsan, wayna kasoo baxeen.